الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ما أنتوا تاريخ تطهير لبيه طبعاً كي بيشكو بيه طبنات لبكون يأفر يلا باتن وحكم مشك دور شو إنك قرن كله وذاقي دمان برشيد ريس ومالي لان إن هوله ديار قروي ودن بيي دور شد بري إن ودع دون تبيد من الله أمل في عن مريان إن دمان شغاله يأجب كي يو إذا ما دي أمنك به أي ما أنت كسي سعدان oo ay ka goobay ka hawlgelayaan ay insha Allah ku nagaan doonaan maanta waxaan kala wargelinayna go'aan ka komishanka doorashooyinka qaranka iyo gudiga guud ee amniga go'aankaas oo ah go'aanka hakinta dhaqdhaqaaqa gaadinta gaadiidka maalinta codbixinta ee November 13keeda 2024 komishanka doorashooyinka qaranku isagoo tix raacaya قضب كتطبيق طبناد في غردي سليحية طبناد اي وحكا بدل كيكابست حير كقود اي دورشوين كقارن كيدوان قرين تعود بحياشا حير نمبر 91-2023 وعود اسينا يكوميشنك كقوان قاريست اي ماموليدة هولها دورشادة اي لغا مارمان كأوه حبسامي وسعود كدورشوين وحكوور قلين اي دمان شعب كسومالي لان ان مالين تعود بحينتا اي تاريخ ذي ذو اي تهي بري او صدحي طبان كنوفمبر laba kun iyo afar iyo labaatan ah laga bilaabo 12ka habeenimo caawa ilaa 12ka habeenimo ee habeen dambe la hakiyay dhamaan isku socodka gaadiidka marka laga reebo gaadiidka haysta taariikhda wadamarista ee komishanka doorashooyinka qaranka komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu faraya dhamaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland in uu hoggaansamo go'aamada go'aanka isla markaana ilaaliyo amaanka nabiyo nabadgelyada muddada codbixinta ciidamada fiira gaar ah ciidamada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la farayaa inay hubiyaan fulinta go'aanka Allah mahadle Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom mahmil waxay ku diyaarisay adeeg internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guci waa isha bilisteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121